kulan wacan oo wanaagsan idin ahaan tiimba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaadda wararka qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda la bedelayo iyo kuwa cusub ee deegaanada lagu soo kordhinayo oo baarlamaanka dalka Itoobiya hor yaalla shacabka dalweynaha Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan amni darrada sii kordhaysa ee dalka Itoobiya iyadoo ay xoogaga faano ay soo bandhigeen cudud ciidan oo aad u badan oo gabi ahaanba cabsi weyn gelisay dowladda federaalka Itoobiya sidoo kale xoogaga xoreynta Oromiya ayaa soo kuriyay caasimadda dalkaasi iyagoo afduubiye ka geystay deegaanka ku hareeraysan caasimadda dalka Itoobiya amniga guud ee dalka Itoobiya ayaa faraha ka baxay iyadoo gabi ahaanba xaaladda dalka ayna aad u wanaagsanayn sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weerar xoogan oo ku socda oo ka imanaya dhanka federaalka iyadoo boolis federaalku ay dil joogta ka wadaan gobolka faafan qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland iyagoo shir xasaasi ah kula jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiishan iyo Muuse ayaa ka wada hadlaya sidii amni guud oo labada dal ah waa sida iyagu ay qoraalkooda ku daabaceen inay wada geli doonaan waa Itoobiya maamulka Soomaaliland sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya looga dhawaaqay Awdal Stede iyadoo la filayo dhowaan inuu isbeddel degdeg ah ku iman doono gobolka Awdal oo hadda ay gacanta ku haysa maamulka Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee dowladda looga dhawaaqay Muqdisho ayaa la rajeynayaa dhowaan inay duulaan ballaaran ku qaado maamulka Muuse Biixi Cabdi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooniyow soo dhawow warkeenna ayaan guda galaynaa saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland saraakiishani waxay ku soo beegmayaan booqashadooda waqti ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu golayaashiisa ka soo ansixiyey wixii isaga Muuse ay ku malmaleeqeen kowdii bishii January ee kowdii sanadkan ahayd inay Saylac iyo lagu hayay deegaanadaasi Itoobiya lagu wareejiyo saraakiishan waxaa la leeyahay Muuse waxay kala hadlayaan sidii la iska kaashan lahaa amni guud oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland ay si guud u wada howlgelayaan iyadoo arrintan warbaahinta gabi ahaanba laga mamnuucay howlka uu hadda shirku ka socdo bal soo dhawow Gooni maxay saraakiishan u tageen magaalada Hargeysa waa mahadsan daashidow muddooyinkii la soo dhaafay Soomaaliland iyo xiriirkooda aad ayuu marka dambe isku bedelayay saraakiisha u sareysa dalka Itoobiyana marar kala duwan oo dhowr jeer ayay booqdeen gudaha Soomaaliland marka Muuse Biixi Cabdi iyo dhowr nin oo ka socda saraakiisha dalka Itoobiya ugu sareysa ayaa kulan qarsoodi kulay magaalada Hargeysa waxaana loo diiday saxaafaddu inay galaan marka arrintaasi waxaa la sheegayaa wararka hordhaca oo ka soo baxaya inay ka wada hadli doonaan iskaashiga amniga ee labada dal si markaasi ciidamada ay markaasi amniga iska kaashadaan waxaana sheegeen in laba dhibaato ay markaas Soomaaliland ku soo wajahantahay mid waxay sheegeen inay SSC qaatum ay tahay oo weerar ku soo tahay dhulka Soomaaliland midda labaadna waxay sheegeen in shabaabkii la soo gelinayo gudaha Soomaaliland oo aan weligeed aysan soo gaarin marka waxay sheegeen xaaladahaas amni darrada oo jira awgeed inay Itoobiya ay u baahdeen inay caawiyaan Soomaaliland wararku waxay sheegeen marka in xaaladu mar ka dambeyso ay sii kordhayso maadaama ciidamada Itoobiya maanta shaladii hore ay ka carareen gudaha Soomaaliland maadaama ciidamo aad u fara badan laga keenay dhanka ay Jabuuti ay lasoo dhoobay dhanka ay lagu haye waxaa la leeyahay haddana in dib loo soo celiyo ayaa laga yaabaa oo waxaa la leeyahay ciidamada Itoobiya waxa aad uga baahan ciidamada Muuse Biixi Cabdi inay caawiyaan oo ay ka caawiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aad ugu soo badanaya gudaha Soomaaliland iyo la dagaalanka SSC qaatuma marka xaaladu marba mar ka dambeysa way kasii dareysaa oo waxaa la leeyahay ciidamo ayuu markaas Muuse Biixi tababar usoo dhameeyey kuwo kalena hadda codsanaya dhanka Itoobiya inay ka caawiso saraakiishooda inay tababar u furaan ciidamo asagoo markaas u baahan yahay ayaa la sheegayaa in markaas halkaas ay ka jirto teeda kale isqabqabsi iyo kala aragti duwanaan ayaa soo kala dhex gashay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi maadaama Ismaaciil Cumar Geele ciidamo 2000 ka badan oo keenay deegaanada lagu haya iyo dhulkan maxalli dhahda Samaroonka aad u degan ayaa ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay marka isfaham darada halkaas ay ka jirtaa iyaduna waxaana warar ku sheegayaan in arrintan qorshooyin waaweyn ay ku soo duugantahay shido waad mahadsan tahay Gooniyow ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhawaan mar waxa uu sheegay inay ciidamo badan ay u tababareen Soomaalida dadku waxay leeyihiin ciidamada uu tababaray uu sheegay waxay ahayn ciidamo maamulka Soomaaliland
oo dib loogu celiyay maamulka Soomaaliland sidoo kale heshiiskii Soomaaliland iyo dhaxmaray dawladda Itoobiya wuxuu qeexayay ama ay qodobada ugu muhiimsan dhanka amniga ay ka mid ahayd in Soomaaliland laga caawiyay xuduudaha ay soo ceshanayd oo aha inay SWR ku qaado laascaanoodii dhulkaan ay soo ceshato dhawaana waxaan maqlaynaa ama warbaahinta soo gaadhay in dawladdeenka Soomaalida lagu wargeliyay inay hay'adooda amnigu ay meelahaasi ay ka hawlgalaan oo maartay ay ayagu ay noqdaan een ciidamada hormuudka uu noqdaa ee garabsiinta Soomaaliland arintan maamulka deegaanka Soomaalidu uu ka biyadiiday oo sheegeen in ay haday dagaal ay isku furaan dhanka ay Soomaaliland in ay cadawtinimo badan loo qaadayo oo gudaha deegaanka ee jimaada ay ka bilaaban karaan iyo dad aargoosanaya ay soo gali karaan ayadoo arintaasii dawladda Itoobiya maamulka deegaankuna ay isku afdhaafeen sida warbaahinta Soomaalida iyo warbaahin kale oo dalka dibadda saaba ay tabisay oo halkaasii uu khilaaf weyn ka yimid hadda amniga lagaga shiray Hargeysa in saraakiisha Itoobiyaanka iyo Soomaaliland ay ka shiinayaan ma in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dhulkan maartay SSC ay soo galaan ba mise waa in ay ciidamadaasi ay dhulkii lagu heshiyay ay tagaan oo la qiimeeyo amnigiisa iyo sida amniga loo wasi karaa Musabbi xorta codsigiisa koobaad waxa ka mid ahayd markii labada qolo ee Musabbi Cabdi Abi Axmed ay shisciyeen heshiiskani in lays dhaafsan doono ciidamada oo ciidamo Itoobiyaan la siin doono ee nimankan la yiraahdo Musabbi Cabdi maamulkiisa si ay ugu caawiyaan dhisi qaatan dhulka laga soo celiyo laascaanan ay dib ugu laabtaan qorshaha ay ku jirtay marka qorshahaasi wuu fashilmay wuxuuna u fashilmay waxa la yiraahdo Itoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho waxa soo gali doona ciidamo kala Soomaaliyeed dagaalkuna wuu weynaan karaa marka aan qorshe kala sameyno dad aan sameyno tababar aan u furno ciidamo Itoobiyaan iyo Oromo ah oo markaas dhanka Soomaaliland loo gelinayo waxa kale oo la sameynayaa in ciidamo kale gudaha Soomaaliland laga qoro ayagana la sameyn doona marka ciidamo isku dhafo Oromo iyo Itoobiyaan kale iyo nimankan la yiraahdo Soomaaliland ciidamadeeda isku darsan ayaa tababar gooni loo furi doonaa sida ula dagaalami lahaayeen ciidamada maxalla si qaatumo qorshahaas ayaa socdo saraakiishaanna waxay isugu jiraan kuwa qorshahaas diyaarinaya iyo kuwa tababar lahaa ciidamadan ay isugu darsan yihiin marka ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya ayaa la rabaa in tababar la isugu furo looga furo halkaasi 5,000 waxa keenaysa Itoobiya 5,000 waxa keenaya Musabbi Cabdi maamulkiisa 10,000 ayaa la rabaa in laascaanood lagu qabto waana qorshe weyn oo fog oo socdo marka laascaanood la qabto in Soomaaliland waxay bixin doontaa badda Saylac kadibna waxaa loo sii xidhi doonaa Musabbi in warqad la yiraahdo aqoonsi ay ku aqoonsatay nimanka la yiraahdo Itoobiya aqoonsi ku siiyeen warqad ayaa loo qori doonaa warqadaas markaas Abiy Axmed qori doono kadibna Musabbi marka uu tagay Hargeysa oo asagu akhrin doono dhihi doono Itoobiya way aqoonsatay arintaas ayaa markaas qorshahaas ayaa la dhigay Itoobiya hadda marka waxay ku doodaysaa anagu meel aan ku aqoonsano Soomaaliland ma jirto caalamka marka maadaama culays badan oo kasoo fuulay waxay leeyihiin anagu aqoonsi ma aan wa aqoonsano ma jirto meel aan ku aqoonsanay Itoobiya ma jirto warqadda la qorayna warqad sax ah sticker ma aha waa warqad qof wax iska qorqoran karo marka Musabbi warqad in lagu inkiraal rabaa markuu hadhow ku dhawaaqo marka qorshooyin fara badan oo halisa ayaa jiro anaguna step step ayaan u soo gudbinaynaa xogaha si isaga soo daba dhacayaan hadduu Ilaahay raado laakiin in 10,000 oo ciidan halka laga diyaarino la saacan lagu qaban doono in shabaabkan la sheegan sida ula dagaalami lahaayeen maadaama ay shabaabku leeyihiin bari la soo dhaafay ilaa ciidamo 200 oo qof gaaraya ayaa gudaha Soomaaliland galay kuwaasoo raba inay saldhigi ka sameystaan madax jabisna ay ka bilaabaan Hargeysa iyo Burcay meel kale taas ayaa markaas qorshooyinkooda aad u fara badan yahay marka in qorshahaas laga hortago ay ciidamadan isu kaashanayaan saraakiishan faraha badan ay ku qulqulay deegaanadaasna waa arintaas shidow waad mahadsantahay gooniow weli dhanka Itoobiya ayaan ku jiraa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sameynayaa magacaabis iyo maartay isbeddel weyn oo dowladdiisa ku sameynayo heer deegaan iyo heer federaalba baarlamaanka dalka Itoobiya maanta ayuu shirayaa shir buuna u fadhiyaa sidoo kale waxay saraakiil badan oo xilalkooda iska casilay ayaa jira oo wasiirro ugu badan yihiin kuwa cusubna lagu bedelayo meesha ugu yaraan laba madaxweynena ay baxayaan laba madaxweyne cusubna ay ku soo biirayaan dowladda Itoobiya xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay oo marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa amni darrada dalka meesha ay jamhada Faano ay soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidamaha iyo sidoo kale hub casri ah oo dee gabi ahaanba ala militariga Itoobiya aan u barbar dhigi karin markii laga yimaado dhanka maarta hubka cirka iyo maarta taangiyada aad ku culus ee militarigu goobaha de ku suurta galka uu ku isticmaalamayn laakiin dhanka afantiriga lugta waa laga adkaaday walaal ciidamada dalka Itoobiya muqaaladana waxay ka turjumayaan nimankaasi hubka gacantooda galay inuu yahay hub halisa ayadoo dalweynaha Itoobiya si weyn looga hadalhayo warbaahinta Itoobiyan ay si weyn u qaada dhageysay nimankaasi muqaalada ay baahinayaan
iyo telefishin kooda afka faanada ku hadla ciidamada aad ku tira badan ee hubka culus ee sitay halkaas lagu soo bandhigay marka Itoobiya waxaad moodaa in la soo dhaamiyay horay ee hubkan hub lamida waxa u baahiyay nimanka Tigrayga iyo nimanka OLA-da oo qudhigoodu ee dagaal culusna dawladda Itoobiya kula jira inkastoo OLA-du ay hadda muddo dheer dagaalamayso laakiin faanadu waxa la leeyahay muqaalkan hadda ay sii daayeen waa kii ugu horeeyay oo inta leeg ee maartay hubu noocaas ay warbaahintooda ay ka sidayeen iyo ciidamada tababar soo qalin jabay iyo ciidamada hubaysan marka waxaad moodaa nimankii axmaarada ah ee faanada inay hadda salka dhigteen awood cudud oo la dhayalsan karin halkaas ka soo socoto waana nimankan axmaaradu waxay isku raaceen halka wada u furan inay tahay in Abiy Axmed kursi ka tuuraan axmaaraduna ay ka tuurto dalka Itoobiya inay qabsato guud ahaan Itoobiya axmaaradu af ku dhigato lana joogo waqtiga boqortooyadii axmaarada la soo celin lahaa ee Itoobiyaan kale gacanta lagu dhigilaa marka axmaaradu waxay leedahay fursadan waa fursadanadi waa mid dahabiya had kulli dhibaato inoo ma yaro deniman la weeraro oo cilid dhulba laga garaacay baanahay waan baabaanay shacabkeena inuu Soomaaliyan baa dhintay hadda yeyna heshiisna gelin nima laga adkaadanayna ahayn aan soo dedejino inuu cimriga Abiy degdego sababtoo tahay khayaana markii hore ku heshiyeen axmaaradii iyo nimanka hormada waxa ku heshiyeen inay Tigray la baabiyo la weeraro markii Tigray la suuliyo in ay awood qaybsi ay samaystaan axmaaradii iyo hormadu dalka Itoobiya ay isaga ku sii hoggaamiyaan laakiin axmaaradu waxay istustay in nimanka hormadu ayna iska celin karin axmaarada haduu Tigray jirin qolada kaliya ee maartay Itoobiya hoggaamin karta ama Abiy kursiga qaadan karta ayaga axmaarada yihiin inkastoo ay tiri iyo awood ay isbedeen nimanka jamhadaana ay taageero ballaaran ay ka haysteen shacabkooda kulli dagaalkii waa kii bilowday haddana meel xasaasi ah maraysa oo laga laaban karin bay leeyihiin nimanka axmaaradu dagaalka hadda lagama laaban karay leen sababtoo ah dagaal waan galay shacabkiina waan qaxinay dibahashan waa nagu bilaabatay waxa kaliya inoo hadhay hadda waxa aan sidana isku dhibno dib dambe inagu de hawshan maba noqonaysa de waxa dam isku maday kar sababtoo ah isku dayganay hadduuba khasaare inta lagin soo gaaray inaan waxba joojinno meesha nooma yaalla waa inaan u dhammaystirayleyn oo aan israacino ama inagana la waayo marka Abiy Axmed kursi gaaban baa loogu fadhiyaa asna qorshe kale wuxuu dejistay ahaa inay qolada ormadu ay tiro badan yihiin ay dalka Itoobiya sii hoggaamin doonaan waan arkaynaa wixii jiraba nimanka waxay leeyihiin bilaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan adso aan tegi doono inkastoo kuwa kale ormada aad ku hubaysanna ay leeyihiin caasimada waa dhul oromiya anaga difaacayna axmaara dhulkiina qabsan qabsada xuduudaha ku dhawaaqay Itoobiya waan kala direyna anaguna oromiya ku dhawaaqayna idinkuna axmaara ku dhawaaqa dalka Itoobiya si ku kala tago Itoobiya ugu yaraa 9 dal ha noqoto oo 9 ka dowlad deegaan ee ugu awooda badan hadda inkastoo awoodaha koobaad la hawl shucubta konfereed oo isku duuban inkastoo hadda la kala qaybiyay waa shucubta konfereed Tigray axmaara Soomaalida iyo oromiya iyo axmaara iyo canfarta oo ayuu iska yaro qolada Tigray inay raaciyaan ay badan tahay oo dhankaasi oo xaggaasi jireyntooda badan marka hawlo culus ba Itoobiya ka socda Abiy Axmed hadda miiska ayuu saaran yahay taana waan arkayna dowlad deegaanka Soomaaliya sidoo kale waxa ka jira dhibaato aad u ballaaran ee booliska federaalka ee dalka Itoobiya ayaa si weyn loogu soo daabulay deegaanka Soomaaliya ood moodid kharash la'aanta iyo mushaar la'aanta dalka Itoobiya ka jirta in la yiri mushaar raasada Soomaaliya waxa lagu leeyahay xuduudka ilaa gobolada gudahooda ee niman booliska ayaa cayay oo gaariyo technical wata oo cabdibilayaal iyo qadhishi ku saaran yahay wata xoolihii dadka ayaa qaadayaan waa guuta guuta ciidan ciidamo ilaa 40 xoolaha la joogay xoolaha iska haysanayaan adiga geel la joogay ama ariga la joogay waa lagu jeebeen gaariga lagu ridan adiga xoolahaada wayna la dhoofin Itoobiya kore ilaa laga haysan waa la layaa marka dadka waxa haysan markay faafan ku gaarsiyaan gaari ka tuurayaan xoolaha iska haysanayaan dadoo qararan bad reerkii niman dad wax arkay ka furfuraba aad hesho marka dadka deegaanka waxay leeyihiin hawshan aduna madaxweynaha deegaanka soo faragelin uuna booliska sharci ka soo saarin ama ciidamada Soomaaliya oo jidadka jooga oo ilaaliya oo dadka iyo xoolahooda ilaaliya aan la helin sidan macquul ma ilaahin dadka xoolahooda difaacaan qoryaha qaadanaya weel la dagaalamayaan marka hawlo culus ba deegaanka Soomaalida sidoo kale ta ka socda ee gooni waan kugu soo celinaya awdal state ayaa lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho bal nagaa dabagee magaalada Muqdisho muddooyinka la soo dhaafay waxaa kulamo la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil iyo niman kasoo jeeda awdal state madaxweynihii awdal state iyo xildhibaano kasoo jeeda dhulkaasi awdal state marka waxaa lagu heshiiyey oo baad shir weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana lagu heshiiyey in markaasi madaxweynaha awdal state la taageero isagoo sheegay inuu la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oona dagaal u diyaar garoobay kuna laaban doona deegaanada uu kasoo jeeday marka dawladdu waxay ku codsaday in la siiyo dhaqaalihii uu ku dagaalgali lahaa in la siiyo waxa la yiraahdaa hub iyo ciidan isagoo markaas sheegay inuu isku filan yahay uuna la dagaalami doono Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa madaxweynahan waa madaxweyne dibad wareega muddooyinkii lasoo dhaafaba dibad
وريق أها ولو أصلا جوجل يسنا إنه تقول لكن جروه مقدشة لسعانات دول كاسو آد وتجي جري وحنا هذا جري تاجر سوقه لها إنه هالكاسي إن مامل كيسة إن أوذر استيت أو مركز كذا دواقة ما أنت نو كذا دواقة وركن حشيا إن دولدو أي جرب كسينا سو إن أوذر استيت الأخوص هذا أو مامل جرو لا أخوص هذا ما دام أي كذا دواقة إن مركزي لوجو دبر جبي مسبيح عبدي أو إثيوبيا كسوه جامي دل كسوماليا مركز قرشة سو عسكر عاي حلو أنا دخل كسرة كسوه جد أوذر استيت حلو أنا دخل كاسي كسوه جد أوذر استيت يم دحينها أوذر استيت أسوق مقدش كسوغان يدد سلادين يوحكرت كسوه جد دجانا داسي أي اللي شجع إن هالكان كوشين مقارنة مقدش وان كان يكو قارين مركز واحد ريم كرتا إن مسبيح عبدي دواعته أي كسوه جد هذا لانك كسوه جد لانك دولة سومالي ما دام إيش قاتم أخوصدين هذا أوذر استيت أخوصنا يعني لمن كلو أيجنا مركز جرو إن جرحات سو أيجنا ما مرسم يسند دون لا أخوصن دون كتبنا إسهار دون خلوين كلي راجعه أنت ومركزي أن وح أصو هرا إيش جرنا هبر جعلي هرا والكلية كسو هار دون ما مركم مسبيح أو جامي حالة وين يقرشين وين هالكاس كسو هذا لانك دا شدوم إيه وقت ما تنتهى جونيو أوذر استيت هدي لقولنا واقع أوذر استيت سام ودكتورنا هاي وأقولك أم مصبي عبد بحيي أي كتالة لو هي يزيل عشان رجينا يو إنك استورا قولا سي أنا تجين أفضل استيت سومالي لان إثيوبيا حدود أربيلا لهاي سيدا إلا قبل كحالها دولو إلا فافن ديجان بدن حدود كلا لهاي إلا قبل كست إن قيمة كسوقش محسوسة ويجران لكن هدي أفضل استيت نلقون أواقع وحن أمرينا يا إثيوبيا أفضل استيت من اللي هي شنكرتاي ما ملك المستأصل ما يشوفه بحياة ولا نه. ما يدي الشيء اسمه جربة. إنما كانوا حيقولي هنا سومالي نما إخاتان دولة سومالي اللي مذوبان تذكر الواحد تاجر سينا جيبوتي إن إلتريا إن دولة محلية تركيا مصر دولة صرنا تاجر سين دونو دولة سومالي نعيدا بحدا برامج كا وضو مركا دنك بدن ولا جت تاجر دورا أو عيدمو هادو فر بدن أي مركز اللي جين دونا دجانا داسي قايبة كمدن ولي بدأ يكوس جيران وحد عكرت مركا. إن مصبيحي عبدي إمام الكيسة إسكوتا يعني لدى قرمان ري أوضل استيد سببتا مصبيحي مصبيحين دكذاها مركاسي إن عساق دنكي سكسو علامة دكذاها دا إمام الراني بربرو كالي دكذاها كالي سومالان استعمالان مصبيحين ومونا تلقلين إنو بحية لكن داد كان مساكين تلولكو دا يبدو دا كوركوار ديستان إكخلو ماستان أيو الربعين إتوبيان كفرق أوغاليو أردتا سنوا أردتا لقدي دي لندي دي إنا مركاسي هيرقشو مركا موسى وحبال غلمة شندوانو إتوبيا هدي مر نمان كان ليرهدو إن قبن لان نمان ليرهد أيغان جيرو أو عيسا أيغان مركاسي كورو واخي نمان كان أوضل استيد واي مركا أدي لأواس مامون ماشي لغو دواخو أما حال مامون تسكون نقضان ماشي لغو دواخو مصبح وحب أمي يالان عيسا إسا مرون أسبير سدي إنساند ملتري هلي تاجر هذا عيد ماذا يتوبي ولا بكون كبدنا عيد ماذا جبوتي ولا بكون كبدنا سوغاري سوماليا دور يتبون كون عيدنا أدري دانتو مصبيح كومبا يكجرا حالتنا يكو عادك تهاي وح أشيعون الله وأنا سببتا سنكشي يتوبيان كأويري مقال هذا هرجيسو أمر البقول الشرعي وكو على عليه إن أبي أحمد وكو عصدي إنه لكل ممرك لنا أبي أحمد إنه كوات كي وح الشرعي إن حسدا أنت كعسد هاي مصبيح عبد وسل كل مدورين حالات جرت إنه أمريكا سعرك كشيء الدون كنا كسر جست أبي أحمد إمام الكيسة مركا وحدي عكرتو إن موسى إن حالة قضاهم كنا غطوا هشيس كان أسوأنا قفنا دين كلاو إنه كلابتو مدام جحور السياسة إنه هو قلي إن سومالا نملو سعته لا ده إن عنا قبتن لوسور رجاي أضل يدبت به ومركز سيركيش هذا يوزير هذا يمدحونا بس بيح كنا دل كبيح كرين كلية يتوبي أفرنتها أنا تيكران يتوبي الحدود ده كحرتي وحيد لها مصبيحي نومي ما كرتيد قف كاس على نومي ما انكره صابته حسد كعسرنا أنا أي جرتو حسد بس أنت جرتنا أنا يتوبي سومالا سكومي ما انكران لكن أنا جالس سيركيل كوسو درينو سيركيش تلاشر قانكي عند مركز يويح على سلقة هذا هالقص أيكسو جود بي كده من سيركيش كوسو لابتان جوده يتوبي هنوسو جود بيانو حقها مركزي أديك عاد قبته يسيد وح أصعدان يوح على ويح مركزي عادريميسو يقو أنا ده سو جود بي مركز سو جود بسنة أنا جالس سو قارد دوران مركز نسو قارد أنا جرو ويح قانكي أنا أيك قادنا هنا كده من كوسو جود بي دونا أرد هالقص يا مرسا إن لوكال دبقة هذا أبي أحمد المصبيحي وأسر مركز لسأر كرين أي مشك مغط أنا تامر كو حدير جرينيسا شعب الصوماليات يدولة ده دنيا أرما الصومالي أو الربع إن شيء كانوا فشلوا وهو رئيس جيبوتي تركيا اللي ترى إيه مساردة إيه السودان وآت ودنا إن شيء كانوا فشلوا دولة جرو دولة كلا جرو أيق دولة كريحة دقارن كوب حنا سيد إسرائيل إيه مساردة أمريكا إسرائيل اللي نمك الإمارات كا ودقالف فرب بدن كوب حنا أرنتان أي جرتوا لكن ويكون فشل منه عالم كرون أي كوري مدي دول كانوا صوماليات أنا آت يلا إلى لنا لح بقول تدا بقول السنة
أي قالوا كركا إلى شنو ساق مرة جوميز كويسي يمرة سكوت إذا على السوق ده يمرة فشلنتي أي مركز أردت نقطي مركز عالم كورن وحر وأن سومالي مال قشطة لكن إتوبي درس له وجاجة وحمل قشكر ورقال هي سنة ودت كده معلول يباهي وبختريان أي وحمل قشنا سلام الله كرو تكدي هذا العقد اللي هو مال قري درك أي جبوتي أو الوقتن محل بقول يصدر سجال بليون أو يو إس دولار الأولية دت كاسم مال كلام مال قشكر ومايا مركز عالم كوحن ووجي هاي جاورر كان ومصبي حي ما مركز لغسري وأبي أحمد كسري عالم كولا سعودا وحن إيه لين موسى هشيس كان وقت سلمي وانا دمادي ما يسوق هر una sheeg caalamka iyo umada Soomaaliyeed in heshiiskaas oo fashilmay asaguna oo kalaabtay waad mahadsantahay gooni oo daawadayaan idinkuna waad mahadsantiin barnaamijka shiis sheer gareeya meel fogna Garcia saabtiina la wadaaga.